waa isu soo bax lagu weyneeyay xuska dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo xariskulkiisa ahaatee 12ka bisha Rabiul Awwal waa maalin si weyn dunida muslimka lagu xuso maalintan xarunta maxfalka ee degmada Shimbisa ayaa lagu qabtay xuska maalintan kumanaan qof ayaa soo xadiray xaruntan si ay uga qayb galaan xuska dhalashada nabigeena Muhammad xildhibaano iyo wasiirro ayaa ka mid ahaa xubnihi ka qayb galay xafladan Sheikh Cali Sheikh Ibrahim oo ka mid ah mashayikhda ugu weyn ee culimada diinka Ahlusunna wal Jamaa ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan waxa weey nabigeena khayru khalqillaahi weeye wixii ilaahay ka soo haray oo ilaahay uu abuuray nabigi ugu khayr badnaa weeye wuxuu yiri sheekhana sheekh abdurrahman zayl radiyallahu anhu dhariihu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa arshan wa kursiyan kada kullu mawdu'in dhariihu rasuulillaahi nabi muhammad qabrigiisu qad faaqa jannatan jannada waa ka sareeya wa arshan arshiga waa ka sareeya arshiga ilaahay waa ka sareeya wa kursiyan kursiga ilaahay waa ka sareeya Sheikh Cali Dheere ayaa simaha waxda diinta ee wasaaradda waqafta arrimaha diinta ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta isagoo ka sheekayay xuska dhalashada nabiga Muhammad marka caalamka oo dhan waa laga maamusaaya waa laga aqoonsan yahay ha ahaatee maxfalkan waxa la sameeyay soddon kun iyo sagaal boqol iyo soddon iyo kowgii ayaa waxaa sameeyey Shariif Caydaruus binu Shariif Cali oo asharaafta Shangaani ka mid ahay iyadoo meeshaan markaas ay tahay baadiyo oo ciddegan aysan jirin waa lixtan mitir oo isku wareega ayuu ka samaysan yahay maxfalkan aniga waxaan ka soo qayb galay lixdankii markay aheeday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan ra'iisul wasaarihiisi Cabdirashiid Cali Sharmaake duqa magaalada markaas Axmed Muude Xuseen ay xaadir yihiin iyo wasaaradihii markaa cusbay oo dowladda ugu horreysa Soomaaliya laga asaasay ay goob joog yihiin oo weliba uu ballan qaaday madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdulla Cismaan in la kordhiyo dhismahan la kordhiyo lana qurxiyo xafladuna ay joogto ahaato wasiir dowladaha madaxtooyada xildhibaan Cabdiqaadir Sheikh Cali Baqdaadi oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa ka hadlay doorka dowladda ee xuska 12ka Rabiicul Awwal oo ah maalin dunida muslimka laga xuso maanta marka waxaan ku faraxsanahay kulankan asaga ee qiimaha badan waxaa idin soo salaamayay madaxweynaha jamhuuriyadda safar buu dalka uga maqan yahay sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaro arrimo culus baa laftiisa ku tacluuqay dhammaan waxay yiraahdeen maxfalkaas bulshada joogta ayagoo aad u jeclaa inay idin kala soo qayb galaan munaasabadan baa haddana duruufahaas awgeed ay dalka uga maqan yihiin kuna mashquuleen laakiin salaanteenna gaarsii bay yiraahdeen salaantaas baan idinka wadaa waxaana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in amniga dalku iyo isdhexgalku iyo noloshu ay saamixi doonto hal saf in la soo wada galo xifladda nabiga lagu wada dhigo baan ilaahay fadligiis ka rajaynayaa waayo mawliidkiisii ee maanta inta u dhaxaysa tilaabooyin badan buu dalkaani hore u qaaday wax kalena ma ahane waa fadliga mustafeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi xafladda mawliidka ay u leedahay waa soo bixii ugu weynaa ee lagu qabto Muqdisho tan markay bilatay bisha Rabiicul Awwal waxaa maanta halkan lagu qabanayaa dhalashada nabigeena Muxamed nabadgelyo xariskulkiisa ahaatee mashaaq kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan isugu yimid si meel qura xuskan lagu qabto waxaana uu soo bilowday tani markii ay bisha bilatay ilaa dhamaadka bishaana waxaa la filayaa in xaflado kala duwan ay ka dhacaan xaafadaha kala duwan ee degmooyinka Muqdisho masaajidada iyo goobaha la isugu yimaado salaamaan xaaji axmed raage darsan tv muqdisho